munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, arday, waalidiin, culimaa diin, waxgarad, iyo aqoonyahanno iyo macalimiinta iskuulka iyo qorayaal. Waxaana ardaydan ay ku soo bandhigeen afar buug ay qoreen, kuwaasoo ay markii ugu horreysay ardayda S Y L ee Muuse Yuusuf ay qoraan buugtaasi. Buugtan ayaa waxay ka koobnaayeen taariikhda guud ahaan gobolka Sool, iyo buug ka hadlaya guurka iyo siyaabaha loo doorto. Buug muhiimaddiisu ay aada ugu fiican tahay ardayda gobolka Sool ayaa ku jiray, oo ah sayniska iyo siyaabaha ay uga diyaarin karayaan. Waxaana kale oo ka mid ah buugaagtii halkaasi ay ku soo bandhigeen ardayda maahmaahyo kala duwan. Waxayna halkaasi shahaado sharafyo ku guddoonsiiyeen dadka ay u arkeen inay kaalinta muhiimka ka qaateen inta ay buuggani qorayeen. Dadkii halkaasi ka soo qayb galay ayaa si weyn ugu mahadceliyey guud ahaanba dhallinyaradii buugtani soo diyaarisay. Buugaagaan wadnay muddo laba sanaa, buugaagtani waxaan qoranay muddo laba sanaa, balse maanta waxaa alxamdulilaahi naga soo dhammaadeen. Buugaagtan haddaan sharaxaad kooban ka kala bixiyo, waxay kala yihiin buugga ah taariikhda gobolka Sool. Ruhaantii taariikhda gobolka Sool aad bay u baaxad weyn tahay. Annagu buug iyo laba iyo saddex qoran uma sii kori karo, se laakiin in laga sii daawaco ayaanu ka sii qornay. Waa buug. Buuggan waa shaari iyo jawaabo. Buuggan runaantii wuxuu aa u shaafacayaa ardayda inta waxbaratay mutacalimiinta. War ardayo, buugga waxaa ku jira scientific buug weye, waxaana ku jira su-aal iyo jawaabo oo ah chemistry, physics, biology oo su-aal iyo jawaaba. Yaakan kuma soo koobi karo sababtoo ah waqtiga ayaa inagu dayacay. Waxaan rabnaa dhallinyaro inaynu ku midowno magaca S Y L student. Buugtan aynu qornay waxaan u qornay si aan uga joojin lahayn gobolkayga, u horumarin lahayn horumarka gobolkayga. Dhammaan buugta waxaan u qornay ardayda gobolka Sool, waxaan u qornay ardayda Muuse Yuusuf Secondary School. Muhiimadda weyn ee halkaa u soo istaagaana waxay tahay in waxaan ogaanay Muuse Yuusuf inuu yahay iskoolka quriya ee waxtari kara gobolkeena Sool. Hadda ilaahay alxamdulilah waan mahadnaqay inuu gobolkeena iskoolkeenu yahay iskoolka ugu waxtarka badan gobolkeena Sool. waxaan ka maqlaa maamulada afka soomaaliya kor ha loo qaado, dhaqanka kor ha loo qaado, iskuulaadkii ilaa koob ilaa foofor waxaa laga baxayaa fingriis, bal hadda hooyo talyaanaya ilmahaaga u dhib af soomaali ha barto. Waa waxay suurtagalahay sababtoo ah waxaa jira buugaan anigu qorayay muddo dib u soo nooleynta afka soomaali baa la yidhahda, waxaa igu kalifay iskuulka gobolka Soomaaliya ka soo baxdaa laba gabdhood oo yarbaa su-aal isweydiiyey. Labadii gabdhood markay soo diiyeen bay yihiin macallin su-aasha looga jawaab af ingiriis way ku garteen, af soomaali waa ku garan waayeen. Dacada London uma abdhaan soomaali ay ku dhaqato. Intaa kabacdi waxaan idiin sheegay dayacay maxaa doonaysan waydiinka cilada dege damiir xumadiina qaraankii ka dhigay daleel haddaa dal shisheeya joogtan damiir lahaan oo aad ku doodaa nabaad baanu nahay diyaar misena diidaan wixii daawo dhalin lahaa warya dabiiba iyo qaraankan dugaagu helay qaranka soomaali dad badan baa u galay qabriga rag baa ka qawaafaya saaga qabaanu noqo buugta soo saaritaankooda oo inkasta oon u ballan qaadnay ardada inaan kala qayb qaadano ballanteedana waa fulinaynaa waxaana idinka taageeri doonaa insha allahu tacaala buugta xataa haddii dib loo daabacayo ama dib loo takhrijinayana waa idinka taageeri doonaa insha allahu tacaala si buugta ay u noqoto de buug wax ku oola buugta Muuse Yuusuf bay ka soo baxday ardaydii Muuse Yuusuf baa soo saartay ardaydii S Y L baa soo saartay oo taariikhda sheeganaysa waxay u baahan tahay markaa buugta in la taxriiriyo oo buug hufan hadduu ceergaalo tago iyo hadduu burco tago iyo hadduu boosaaso tago hadduu xamar tago waa in la isweydiiya war buugga la soo saaray arrintu aysan darigii doolood inaga maqan markaynu xafladaha isugu nimaadno yaanu wax wanaagsan isu wada sheegin ishaanu nayasa wax xun arkin qashin garan waa horumar la-aan tacaliin la-aan akhris la-aan akhris la-aan akhris la-aan jaamacatu nimaal baanu joognaayo maktabadda marka la furo la lasoo gasho waa jaamacadda ugu weyneyd Muuse Yuusuf marka la furo laakiin aan u qoray inaad iminka tahay qoraa taas macnaheedu waxa weeye wax fara badan bal khaldaysaa markaad cusub tahay
قف مرن وحوم قردي قف مرن وحوم قرا قف وحكو تيران با وحقوري كرا او وح شيغي كرا او وح اخري كرا او وح بري كرا سي ادرتيد ان اسكو داينو حدي مكتبه موسيس ما عرف حدي ليدahay ان اد لوو ددال ان لوو خيرمو او لا اخريستو لا عاميرو حدينا جيرين ان لا سميهو او وح نولل سومالي شانل مغالده لاسعنود.